iyada oo guud ahaan Soomaaliland ay si weyn uga da'een roobabkii gugu caasimadda Hargeysa isla markaana si fiican loogu diirsaday raxmaadka Eebe ayaa geesta kale waxa ay waxyeelo iyo dhibaatooyin u geysteen xabaalaha Malawle ee galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba xubno culimaawdiin iyo waxgarad isugu jira ayaa bilaabay olole wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ay daadadku soo gaarsiiyeen xabaalahaasi. Sheekh Suleymaan Cabdiraxmaan Daahir, Ibraahim Aamin Jadiid, Oday Maxamed Carab iyo Axmed Nuur Muxamed oo ka mid ah guddida daryeelka iyo ilaalinta xabaalahaasi Malawle oo goobtaasi ka hadlay ayaa xaadiriyey liiska magacyada xabaalaha dumay. Waxa kale oo ay baaq u direen bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dadka eheladoodu ku aasan yihiin xabaalahaasi dumay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allaahu calayhi wasalam. Innagoo ah odayaashii iyo guddidii xabaalaha Malawle, marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa xabaalahan soo booqanay, aynu waxa weyn ugu ducaynaynaa ducadii rasuul sala allahu calayhi wasalam marka xabaalaha la soo booqdo, oo aynu leenahay yarxamullaahu lana walakum, asalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Waxaanu joognaa xabaalihii Malawle oo aanu u nimidnay roobabkan da'ay iyo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo shubay. Roobkii da'ay maalmihii aynu soo dhaafnay, xabaalaha dhib badan ba waxa weeyaan ayaa ku yimiday, xabaalo fara badan baa waxa weeyaan dumay oo waxa weeyaan hoos iskuu dumay, ama ay waxa weeyaan biyuhu waxa weeyaan ay gooyeen. Marka ilaa shalay ilaa maanta hawshaas ayay odayaashii waxa weeyaan guntida dhiisha iskaga dhigeen oo ay waxa weeyaan joogeen oo ay kormeer iyo sidii dhibtaasi loo dogayn lahaa ayay. Marka walaalayaal, xabaalaha waxa aynu keennay ama aynu ku soo aasnay dadkeennii waxa weeyaan ehelkeennii waxa weeyaan waalidiinteennii walaalaheen qaraabadeennii dadkii waxa weeyaan muxuu ahaa xigteedeenna ahaa ayaynu keennay. Xaq iyo xuquuq bay inagu leeyihiin qofka muslimka ahi marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba xaq buu leeyahay oo uu ku leeyahay ciddii ka dambaysa ee ehelkiisa ah ama islaamka laba ah. Marka waxa aanu wargelinaynaa waxa weeyaan bulshada iyo dadka muslimiinta ee halkan keenaya eheladooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dadkooga dhintay ay waxa weeyaan ka dhowrsadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha ay qayb ka qaadanay inay xabaaluhu dumaan. Waxaana ka mid ah wareegaasi labankaasi ama waxa dhismahaasi lagu wareejinayo ayaa waxa weeyaan muxuu ahaa biyaha u qabanaya. Marka dadka waxa aanu waxa weeyaan aada iyo aada ugu adkaynaynaa inay waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan wax kasta oo wax u geysanaya inay iska ilaaliyaan oo ka mid yahay labankaasi lagu dhisayo dhismaha lagu sameynaya ay waxa weeyaan ka daayaan. Marka waxaanu sameynay waxa weeyaan waanu ka leexinay biyihii oo imika insha allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inayna waxa weeyaan dib dambe biyo usoo gelina xabaalaha oo biyihii soo galay ee mooska uu kusoo leexinayay ayaan waxay moos cusub oo xabaalaha biyaha dhaafinaya ayaan waxaanu ugu sameynay. Waxaana runtii waxa weeyaan muxuu ka qayb qaatay oo runtii khayr laha siyaabaha allah ka abaalmariye hawshaasi bilowgii ilaa maanta guddida si aada ula shaqaynayay sheekh Axmed Nuur oo waxa weeyaan muxuu ahaa iska lahaa waxa weeyaan cagaftaasi ka leexinaysa biyaha. Marka waxaan halkan waxaan ugu ducaynaa isagana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu maalkiisa u barakeeyo. Walaalayaal, intaa waxaan raacinayaa ciddii walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, xabaaluhu waxay u baahan yihiin dayr, in dayr labana lagu waxa weeyaan wareejiyo. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeyaan khayrka waxa weeyaan waafajiyay ehelu khayrka, waxaan ugu baaqaynaa ciddii ka qayb qaadan karta in xabaalaha dayr labana lagu soo wareejiyo waxa weeyaan waan soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. Marka khayr lahaydisiiyo ciddii waxaan hawshaasi muxuu ahaa Ilaahay hortiigu geysanaysaa ha ka soo waxa weeyaan qayb gasho xabaalaha. Laba sababood ayaa inay dumaan keenay. Mid wuxuu ahaa daadka halkaa ka soo galayay xabaalaha sii dhex marayay oo iyada gurmadkeedii aan keenay oo maanta cagaftaasi aan kaga moosayno daadka oo aanu meel fog gaarsayno biyaha aanu samaynayno inay meel fog ka baxaan. Midna waa mid ehelada marxuumku ay keentay oo ah jaajuur lagu wareejiyey iyo xeero dusha looga sameeyo la yidhi shimbiruhu ka cabbaan oo markay buuxsantay xabaashii dusha kaga daadisay. Xabaalaha dumay ee waxyeelada soo gaadhay waa 15 xabaalood. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa marxuumiinta xabaalahoodu dumeen
waxa ugu horeeya habaasha number 14 habaasha 14aad oo uu ku aasan yahay marxuum muumin miicaad qowdan habaasha 22aad habaasha 22aad oo uu ku aasan yahay marxuum ibraahim maxamed caalin ibraahim maxamed caalin habaasha 23aad waxa ku aasan cumar cabdillaahi dhambiil cumar cabdillaahi dhambiil habaasha 24aad waxa ku aasan nin magaciisa ku soo koobay cumar cabdillaahi oo dhintay 3-dii bishii 5aad 2020kii habaasha 23 habaasha 23aad waxa ku jira marxuum axmed maxamed ibraahim marxuum axmed habaasha 5-iyo-afartanaad magaceedii ma hayno laakiin eheladii lahayd habaasha 5-iyo-afartan ayaa iyaduna duusan habaasha number 10 oo iyaduna uu ku aasan yahay doctor cabdulqaadir ismaaciil doctor cabdulqaadir ismaaciil ayaa ku aasan habaasha 10aad habaasha 12aad waxaa ku aasan cabdillaahi xasan cige 12aad waxaa ku aasan saynab siciid xasan saynab siciid xasan habaasha 6-iyo-afartan waxaa ku aasan luul axmed yaasiin luul axmed yaasiin habaasha 3-iyo-konton iyadana waxa weeyaan muxuu ahaa magacii buuggu nagaga xidhan yahay laakiin xagaasha habaasha 3-iyo-kontonaadna way duusan tahay habaasha 10-iyo-60 waxaa ku aasan marxuumad khadiijo haybe marxuumad khadiijo haybe habaasha 102 oo faadmo nuux cali ku aasan tahay lana aasay 6-iyo-20kii bishii 2-iyo-20aad 2020 habaasha 6-iyo-60 waxaa ku aasan yuusuf nuur faahiye yuusuf nuur faahiye habaasha 7-iyo-8 oo iyadana magacii buugga nagaga xidhan yahay iyaduna way duusan tahay waa 15-ka xabaalood waxa duusan ee aanu ugu baaqayno eheladoodii inay si dhaqsale u soo gaaraan dadka kale ee xabaalaha wax ku aasi doonana waxaan uga digaynaa jaajuurka lagu soo xeeraayo iyo bahasha yara loo samaynaya muxuu ahaa xeerada yar dusha lagaga samaynaya shimbiraha ka cabaya laleeyay shimbir waqtiga roobkun bay cabayaan roobkuna markuu dooda meel walba xareedaa taalle biyo uguma shubayna inagu dhib badan bay geysteen xabaalaha markaa dhex marto intii aan loo samaynin xeeradaa iyo jaajuurka aan lagu wareejinin way fayow yihiin ama daad ha galo ama yuuna gelin waa fayow yihiin markaa muxsiniinta soo socda ee halkan xabaalahan wax ku aasi doona waxaan uga digaynaa inay ka daayaan dhibka gacantooda ay ugu abuurayaan marxuumka meesha ay ku aaseen marka u horeysa maytideenna halkan ku aasan baan uu ducaynaynaa maytideenna halkan ku aasan dembigoodii allah dhaafo kii waalidiintoodna allah dhaafo inagana ilaahay inooga dabadambi dhaafo dee hadalkii odayaasha iga horreeyey baa dhammeeyey waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa jaajuurka lagu soo wareejiyey ee xeerada noqday biyaha qabtay habaashii biyuhu ka kala dareeri lahaayeen biyaha u qabtay taa ha laga daaya baanu isku raacnay iyo xeerada dusha laga saarayba